هاد ياد بي نوغوط هاي ماانتاي فرصد وين دقمدا تاريقيقة رنتي الصوماليانا تاريق خوله قلب دوغنا تاريق قارا خسيله دقمدي دالكا اما لغا دفاعي اما عانكا كو اهايد دفاع دالكا انا كسو قيب قلنو اما ان ماانتا فرنو اي ربور كيدي لغود السي iskaashi iskutaashi bulsho aad bay fadno u tahay meel kasta oo ay joogan dadka reer galmudugna ay u tahay runtii muhiimad weyn u tahay maanta gaar ahaan bulshada reer balanbal guda iyo dabadba waa u mahadcelinayna sida iskutaashiga leh ee ay u hawlgaleen sidii lagu yaqaanay bulsho wax qabsanaysa horumar ka shaqeynaysa ay isugu tashadeen oo ay u hawlgaleen oo iyaga iyo dowladdu iskaashanaya maanta aerobor shaqeynaya oo wax bulshada adeegii iyo serviceki loo baahnaa oo u sameyn kara lagu adeegi karo in laga dhisay degmada balanbal runtii waxay noo tahay maanta maalin weyn oo dhowr xaaladood ama muhiim ah kulansatay bay noo tahay waxaan leenahay bulshada reer balanbal markii horeba firfircoonida difaaca dalka waxgalnimada aragtida waa la idinku yaqaanay inaad maanta aerobor runtii si aad iyo aad u sarreysa u dhisan muddo kooban ku dhisteen idinkoo iskaashanaya aad iyo aad baanan idinkugu bogaadinaynaa inkuguna mahadcelinaynaa aana leenahay waxay mudan yihiin ku dayasho reer galmudug inta kale maahan aerobor keliya wax walba muhiim u ah deegaanada waa inay bulshadu qayb ka qaadato horumarka anaga baana loo sameeya keliya ma ahan markaan wax qabsanno ayaa aan la qabanaya runtii waxay noo tahay tusaale bay noo yihiin reer balanbal meelay joogaanba waxaan leenahay aeroborka balanbale wax yaraa ka dhiman oo fansigii iyo wax lamid ah iyadana waa dowladda gacan iyo garab idinka siinaysa intii hore qabsateenna waa ku mahadsantihiin laga bilaabo maantay aeroborka balanbale waa furan yahay waana la isticmaalaya insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu